bismillaah sheekadu waxay noo mareysay halka gabadhii iyadoo aada u xanaaqsan soo gasha dhanka iyo qasiga aabaheeda dhanka uu kaga nool yahay kolkaas iyadoo xanaaqsan waxay ku tiri waxay kuu saadinayaan xanuun aanan ku heynin iyo dhimasho ayay niyadda mar waliba ku hayaan waxaana ka mas-uula dhakhtarkaani kaasooba ka talinaynin adigoo caafimaadkaaga odaygio xanaaqi ayaa wuxuu ku yiri boqorkii ka bax aqalka dadka si wanaagsan ugula hadla inanteediyey sidaani dabeecad kuuma aha kuumana wanaagsana hadalka aabbaheedi ayay quursatay meeshii ayay ka tagtay ayadoo aada u xanaaqsan halka hooyadana ay oranaysay maxaad inanta yaraad ugu xanaajisay boqorki ayaa wuxuu ku yiri ma aha inantaani inaad u yeyeyshid si dadka loogu hadlana waa inay barataa haddii ay doonayso bulsho inay dhexgasho إن أنت بقرك أو مالز جيسا قدرتيسا نفت هذا نعنا نيسا أي وحى الشيء هو يذا ذي وحى كتري إن أنت هذي يزجي لا ما بهنا ينات حنا قدر وإن أدبرتها دخن كدت كادقول ضخم اللي هيد يهبك وهذا اللي هيد عبها جماعها مد وحنكو كل شيء يا كل يا ذي أنت هذا الكي ود بقردي وحى بصاق لقى عينيره كل كاسيكو في رسن لي لكن intuu salaan diiran u salaamay salaam. uuna yiri boqorka ka waran xaaladiisa ayuu wuxuu kusii xiijiyay hadalkiisa boqoro deydiyey waxaana soo gaarayo arimo kolkaas waxaa tiri inoo sheego arimahana soo gaaraya iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaad sameyno kolkaasa wuxuu ku yiri colaadihii iyo abaartii aan ka baqanaynay hadda ayay magaalada ka dhex bilaabanaysaa beerihi wax dalagah sooma sa saarin bishaan waxaana loo baahan yahay in gacan xoogan laga qabto kolkaasaa gabadhiiyo yaro xanaaqday waxay ku tiri waxaasoo keliya miyaad leedahay arrimo ayaa qasrigii kusoo kordhay waxaas aniga ayaa habeen karaya lamana baahna inaad ka dhigtid arrin weyn wuxuu ku yihi boqoro deydiyey aada ayaan ugu farxi lahaa haddii aad naga habeen karayso alimahaani gabadhiiya soo baxday waxayna bilaawday ina iskugu wacdo dadkiiyo idil waxayna u sheegtay dhammaantiina dad yohow isoo horjeedo isoo fiirinaya magaalada waxaa ka bilaaban doona dhawaan colaado iyo abaar waxaana loo baahan yahay kolka hore inaan ka hortagno abaaraha markaas ayaan colaada ka daba tegi doonaa nin walba oo joogo xaafadaani wuxuu ku amran yahay inuu ka shaqeeyo beerta halka dadkii iyagoo ganuunacayo oranaya waawaxay waxaa kasoo baxaya qasriga abamaro xunxun maxay yihiin ayaa meeshii ku kala tageenwbr gabadhii waxay soo qaadatay iyada faraskeedii waxayna u ambabaxayaan dhanka iyo meesha loogu baahan yahay in laga falo beeraha waxay soo waday dadkii oo idil waxayna keentay qalabkii dhammaan loogu baahnaa agabka waxayna tiri waa in la shaqeystaa loona shaqeeya qof waliba dalkiisa qof walba meeshaan joogana wuxuu ku amranyahay shaqada inuuu qabto si cadaalad ah dadkii ayaa waxay bilaabeen iyagoo aad ugu naxsan hadalka kasoo baxaya boqoradda ayay waxay yihaahdeen waa yahay aad ayaan ugu riyeeqnay inagu hadalkaaga kolkaasee meeshii ugu tagtay halkii ayay ka bilaabeen shaqadii waxayna keentay dhul geeri go-an ah kana fog xaafadda iyo tuulada magaaladaba raggii magaalada waxay bilaabeen inay shaqo galaan maalintii oo idilna waxay ahaayeen kuwo falaya beerta dalagana ku dayaya inay ku abuuraan kolkii gabol dhicii la gaaray soona dhacday aadcaedii ayaa iyagoo daalan waxay bilaabeen inay la hadlaan kuwi iyaga waardeenayey oo lasoo daba dhigay waxay yihaahdeen haye inagu waanbaxayna waxaa la gaaro waqtigaa rawixi laheyn awo gaadiidkii aad nagu qaadi lahedeen nimankii ayaa ugu jawaabay wax qalbigii ka jibiya waxayna yiraahdeen muddada hooshaan socoto nin u noqonayo aqalkiisa ma jiro qof weliba intayu ka shaqayn doonaa amarkaana waxaa bixiyey boqorada amarkeedana weeyaan raggiiyo hadalkii aan ku faraxsaneyn ayaa iska jiifta dhanka iyo bacaadka ilaa iyo habeenkai oo idinna waxay haayeen kuwu hurdaya dhulka maadaamae aqaladooda dib usan ugu noqon karaynin kolkii waagii beriyey iyagoo hooshii wada waxaa yimid nink waardiyi ka mid ah kaasoo wado agab agabkii ayay la yaabeen wuxuu uu yahay laakiin nasiib wanaag waxaa loo keenay kolkaani cunno ay cunaan waxaana loogu soo dhiibay raashinka dhanka iyo boqortooyada xaggeeda kolkaase waxayay bilaabeen inay cunaan cunnadii aadna ugu farxan ugu yaraan waxa ay heleen waqti yar ay ku nastaan taase cunno ay ku cunaan dhanka iyo qasriga waxaa kasoo baxay isla war kaleete ninkii waardiyaha goorta u yimid boqoradii wuxuu u sheegay uuna ku yirhi si nabad ah ayaan uu geenay cunnadii aanoo dhiibtay iyo agabkii ka dhinnaa dhammaan aad ayaynaugu mahad celisay boqoradii isla warka waxaa qaatay ninkii gacanyaro ahaa wuxuuna yidrhi aad ayaan ugu xumaay hadalkan oo kaleeto inaan ugla wadaago waxaa naga gabaabsi ah raashinka keytka mana awoodno inaan ugeyno cunada hadda aad adigooadna leedahay ugeey shaqaalaha ka shaqeynaya beerta boqoradii hadalkii ayey kasoo xanaaqday wayna soo baxday waxay u timaaday xaasaskii nimankii laga watay kaasoo loo daajiyey dhanka iyo beerqodista xaasasku waxay ahaayeen kuwo ka shaqeynaya holashooda maalmeedka ah laakiin mid la ka mid ah ayaa is-xanaajinaysay kolkaas hadalka iyadoo ku gubaysa gabdhaha waxay ku tiri idinku meeshana ayas ka fadhiisaan halkay idinka nimankiinuna lagu xayray dhanka iyo beerta qasabna loogu dhigay inaysan soo rabixin hadalkii ayay bilaabeen inay ka murugaan owal horeeto way ku faraxsanaayeen hadalka boqorada kasoo yeedray waxaa timid boqoradii waxayna ku tiri hayaha lasoo jeesto dhegihiina hala yee maahiyo hadda kadib ma jiri doonto qof u geenayo nimankiina amaragiina wax cunaa idinka ayaa loo baahanyahay intanad ugu diyaaisaan adal waxangudhigtay qisab boqoradii waxaangu sheegtay amar inuu yahay amarkeedana inla qaato uwi bilaabeen inay ka doodoodaan laakin mid kamid a ayaa waxaa tiri anagu wax kal sameyno malaha marba hadayna amartay boqorada wanagatirsaxwruntaada ad boqoradna tiri waa inaan amarkeeda toos inagu aanu qaadanaa waxay bilaabeen raashin karis midii caanaha lahayd waxay bilaabda caanihii inay karkariso sidoo kaleetana wax soor ehna ay ku diyaaiso midikalena waxa ahayd mid ka xiiraysa xoolaha dhagorta goortii ay xiirtana waxay ka iibsanaysay nimanka ama qofkii u baahan dhagorta xoolaha deeto lacagta markii la siiyo waxay ahayd mid soo qaada lacagta geysana dhanka iyo suuqa kana soo iibiso roodhi kolkaasay roodhigii soo qaaday uona timid asxaabteedii kale aragtayna iyaguna inay diyaariyeen wax cunno ah laakiin mid ka mid ah ayaa waxay tiri anigu waxba ma diyaarinin waana ka xum ahay wax raashinna ma hayo kolkaase waxay yidhaahdeen annaga ayaan kaa bixinayna waa yahay waxay u waaceen dhanka iyo waardiyihii waxayna ku yidhaahdeen qaad alaabta u geeya annaga ragaayaga inooguna salaan waardiyina wuxuu ahaa mid ka guddoomaa alaabtiina qaada una geeya iyo garagooda deete inantii kibirka badnayd waxaa u timaada hooyadeedii waxayna ku tiri sidatan inaad sameysid looma baahnayn waan maqlay anigu waxaad sameysay dadka magaaladana waxaad ku amartay iyagu waxaysan raali ka ahiin waxay tiri hoyo adigu waxaad tahay maskiin looma baahna waxaano kaleeta inaad ayaga kala tashato haddii aad u baahan tahay waxaynaad samaysid كلي وين عاد أمر بحساء بقر كي آد وحنو سنة يا آد ليتو أي هذا الكي مقلي يوحو يري وحنا يسمينا يسجب داني وقلد وين يشوف جساء كان بلا معنى أنتو هذا الكي أرنا يبو بقر كي هل مر أي أمير كي كتجي دول كي نسحن أيو قد عي هذا بطلو محا قد عي بقر كي عقيب عقب تحكتش كذا